salaadii jimcaha maalmadii shalay ahayd waxa qaar ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada Boorama looga hadlay arrimo ku saabsan dinacayga. Sheikh Xasan Dihiye Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa waxa uu qudbadii jimcaha maalmadii shalay tola u sheegay in gudoomiyaha gobolka Awdal ay tahay in la dilo sida shariicada Islaamku ay qabto maadaama uu yiri diinta Islaamka u caayay. Subhaanaka ya Xadiib, kubayna tujin maanta maka diinta caaya, maka Ilaahay caaya, maka malaa'igta caaya, kaasa maanta inoo talinaya dawa kaas. Ninka gobolkan haystaa inuu diinta caay oo Ilaahay caay. Anuu sadday isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saar raalli ka ah inuu diinta caayo. Horta waa gaal ninkaasi weyn waa shahaataa, dib u shahaataa. Waa gaal. Xukunkiisana waa in la dilo. Anuu anaa diraya mali hadda. Laakiin waa in la dilo. Shariicada dilaysa. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Awdal oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu dhankiisa iska difaacay eedaha loo soo jeedinayay ee ku saabsanaa inuu diinta wacayay isagoona Sheikh Xasan Dihiye Axmed ku eedeeyay arrimo dhowra. Waxaan idiin sheegay markii ugu horeysa horta qof Islaam ah laa ilaaha illa Allah Muhammadur Rasuulullah ku ashaati oo Islaamku ah. Marka labaad mas'uul baa sabab aan diinta ku caayay iyo ila qofku intuu xaflad tago diin iska ma caaye dihiye waa caadaystee beenaale kadaaba waxaa xasad ay aanu haynaa oo laga eriyay masaajidada bartanka magaalada ku yaala laga eriyay aflagaado iyo cayu ku shubay oo uu tagay kuwa koonayaasha ayda loogu talagay dadka qariibka inay ka soo galaan marka sumiidiya u yeedha orof dadka misaaska tuuga maanu la hadlay sumiidiya ugu yeedhanay marka hore waa jira wadada dadka la soo saaray laga xasu ugu horeeyo inuu ka caayo masaajidna halka diinta kaga taalo dadka in laga caayo masaajid misaaska uu leeyahay waxba laga xukumi jiro waa run laga ma caayo jirida wax laga xukumi jiro qofka la keenay jiro marka wax ka cadaadaan baa lagu xukumi jiro xasan maxbuun ugu cadeeyay mise isagu waa maxkamadii xasan maxkamadiina maaha dowladdu maxkamad bay leedahay maxkamaday leedahay kuwaasaa la geynaya kuwaasaa laga cadeynaya qofka dambiga wata kaygaana haabi dabadeedna marka dambiga lagu helo da maxkamadda wax ka soo saari karta ma isaga xukumi kara dil agoonta aguma la siiyey baahirkiisu ku jira yaa kala xisaabtamay ummaddu ku deysay ilaahay ma ku deynay asaga lama siinay xasan iskuulu haystaa waa ninkaa isaga soo taagan waad ogtihiin fiyoodii waad heli kartaan barasaabadii hore uu yidhi diinta caaye ilaahay nabi xasan hadduu danta uu leeyahay kheyrnimo waayo wuxuu ku dabaqayaa inuu dadka been ka sheego mas-uuliyiinta been ka sheego intana oo kaliya kuma eka eedaha la isku jeedinayo dhanka kale Sheikh Xasan Dihiye Axmed oo maanta aan ku booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama ayaa waxa uu isaguna dhankiisa iska difaacay eedaha uu barasaafka gobolka Awdal u soo jeediyey waa barasaafka gobolka Awdal runtii sharci jimcihii anigu hadal baan u jeediyey wuxuuna hadalkaasi ahaa hadal magaalada oo dhan ay maartay yana ay ogtahay oo rag culimo waaweyn ay markhaati ka furayaan oo dad dhalinyaro far badan ay markhaati ka furayaan oo ah gaf xagga diinta ah runtii qofka hadduu gafo uu gafi karaa ibnaadamka hadii jeer laakiin inuu ka toobad keenaa ayaa fiican horta ninka waxaan ugu bogaadinayaa inuu markii aniga hadalladeeda iyo aflagaadeeda bilaabayay inuu ashahaatay oo muslim baan ahay uu yidhi horta waan ugu badaaginayaa intii waa intan ka doonayay weeyaan allah ka aqbalo ashahaadaas allana ha kugu sugo waayo qofka muslimka waa qaali in maarataanayana ashahaadiisa iyo caqiidadiisa la ilaaliyaay mar haddaad caqiidadaadii ku soo noqotay ood ashahaatay anna waan kugu duceynaya inuu ilaahay ka aqbalo.
taasi waa taas. Talabaad wuxuu maaragtaan barasaabki ugu tuhmay inaan shabaab ahay. Horta runtan idii sheegaya waxa uga wanaagsanaan lahayd inuu wabar igu tuhmo oon qaraabanahay habroogana nahay inuu igu tuhmaan haddana waan u sheegayaa inuu taa igu tuhmaa uga dhaweyd ma yaan u malaynayaa. Shabaabkase isaga iyo turkiba iga dhow, waayo raggii ka madaxda ahaa ilaa imkadana madaxda lagu sheego dee waa turkii kuwii dhintay alla unaxariista iyaguna turkii unbay ahaayeen, anu qofna kumali. Taasina waxaan taasaban ku soo gobayaa oo dee ha cadday isagu oo maashaabnoodu ciyaaryar maahane waa dadka dhiigga daadinaye halkan kaga jira ha ii sheego maxkamadana ha geeyo. Ta kale qodob cajiiba xoola agoomeed buu wadaadku haystaa buu yidhi. Wallahi horta wax la yaab la weeyaan, waayo qofku kolka maaragtaan wuxuu ku nool yahay iyo noloshiisa iyo loo kuurgalo meesha ay wax ka soo galayaan aada ogaato, hadday waxba soo galayaan ayaa la ninkaasi waxaasu ka shaqeeya. Laakiin runtii waxaan u malayn in qodobka waxa geliyey dad xanuunsanaya oo reer Buurama ah oo weliba wadaaday ku jiraan baa laga yaabaa inay aniga igu xumeynayaan arrintaas weyn xoogga lagood haysta. Way jiri jirtay muddo maaratan hadda 20 sano laga soo wareegay oon jimciyad madax ka ahaan jiray, jimciyaddii raggii baabiyey ama tirtiray ee iskuulladii kala daadiyey ee agoomihii qaarkood iska qaateen wixii meeshaan ka shaqayn jirnay gebigiisiiba faramarnaan aan ka taagannahay kuwii unbu ayaa malaha yaad moodaa inay waayo dee isagu agoon meel ku hayn jiray iyo guryo agoomeed meel ku hayn jiray mid dambe ugu isagu. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Buurama.